ها ماير عبد الكريم احمد باقي وهنك اسرينا وهنك اسرينا الى نوتي مادو او سنخ سار نوتي مادو او وطن النافرته او نوش نغا اوسا ودم منهن dad baxteeyaa waxa ku baabaayaan dad waxa ku jabaya baanahay dad barka aya laga soo raraanahay dadka jeega guraya baanahay in ma kara banaan iyo gaaroodaan la geeyay waxay cunayaan geedaha ay daaqaan dadkani sida binaaadanka xoolo ay u daaqaan bay gaajo awgeed geedaha daaqaan salaad qura oo mikrofoon lama laaluguma eedaamo laguma tukado suxuurtii ma malihin eedaan salaadii shi magrib malihin eedaan dad masaakiir aanahay oo guriga loogu deeqay rag iyo dumar ee baa aanu dhannahay halka taaru raayaga jooga anagu aan ku noolay ilaahay xaafada khadiija foundation oo ku taala inta u dhaxaysa kontroolkii hore iyo ka cusub ee bariga magaalada Hargeysa ayaa baaq cabasho u diray maayirka iyo xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland cabashadan oo ku aadanayd iskuuladii iyo sidoo kale masaajidadii loo dhisay oo loo furi waayay taasi ay sheegeen ilaa hadda inay caruurtii waxbarasho la'aan yihiin sidoo kalena waxa ay sheegeen in wadadii gaadiidku u soo mareeyay ay u baahan tahay in la hagaajiyo isla markaasina ay caqabad ku noqotay gaadiidkii u soo mareeyay waxaan ku uri dawladdayada sharafta laan baa ku dirsanayna maadaama aanu baa ku dirsanayno waxaanu nahay dadka halka degan waxaanu Khadiija Foundation baan rartay iskuulka naga xidhan madrasada naga xidhan masaajidka naga xidhan xanaanada naga xidhan marka waxaanu doonaynaa in degdeg dawladdu gurmad lagu soo gaadho gurmad dawladdayada sharafta inay gurmad lagu soo gaadho ayaanu doonaynaa Cabdikariin Axmed Moogana cod baan dirsanaya Cabdikariin Axmed Moogana dadkii ku codayaan intaas oo hooyaan waanuna waad noo timi intaad noo timi Cabdikariin Axmed Moogana naga noqotay wadadii degdeg ayaad noogu sameysaan ka codsanayna iskuulka ayaad noo furtaan ka codsanayna masaajidka ayaad noo furtaan ka codsanayna xanaanada ayaad noo furtaan ka codsanayna marka degdeg gurmada wada malihin dad baxteeyaa waxa ku baabaayaanuna dad waxa ku jabaya baanahay dad barka aya laga soo raraanahay dadka jeega guraya baanahay in ma kara banaan iyo gaaroodaan la geeyay marka ilaahay ajir iyo xasanad ha siiyo inay yar baan rartay ilaahay dambigeedii dambigii waalidkeeda ha dhaafo marka Cabdikariin Axmed Mooga gurmad baanu diranaynaa indhahaad naga qarsatay dadkaanu codaynaa unahay Axmed Nuur Gurujan halkan aan salaan uga diraya Axmed Nuur Gurujan dadkii ku codayaan dadkii habeen iyo maalin dib jirku ahaa baanu Axmed Nuur Gurujan gurmad degdegan la soo gaara waxaan cunana la soo gaara hooygay waa nolol dhiso in yar baan noo sii xishiyo sharaf Ilaahay siiyay waxaan u doonaynaa inuu ka codsanayna ee aan noo furtaan madrasada ee aan noo furtaan masaajidka ee aan noo furtaan high schoolka ee aan noo furtaan xanaanada waxa ka horeeya wadada waxaan u doonaynaa in aad erayaal in aan waxan ku noo furtaan in aad er waa mahadsantiin inuu kula degdeg gurmada lagu soo gaara waxaan halkaa joognaa muddo sanad iyo dhowr bilooda sanadka iyo dhowrka bilooda aan halkaa joognay haba yaraatee wax gargaara hay'addii sidii ay noo dhigtay wax guryaha meesha nooga dhistay wax gargaar iyo iyada iyo mid kale toora kama hayno dadka halkaa jooga baahi iyo waayo farabadan oon cidi koobi karin bay qabaan waxaanu doonaynaa hay'adaha islaamiga iyo kuwa kale maxalligaaba labadaba inay haddii ilaahay ka dhigo dadka wixii ay soo siin lahaayeen iyo wixii looga qaban lahaa looga qabtay u yimaadaan halkan waxa jooga dad yaroo masaakiina madax buu leeyahay dadku dalku madax buu leeyahay madaxweyne ugu sareeyo waxaanu leenahay dadkii aa codka ka doonayseen aa kii horena ka qaadateen ka iminkana ka doonaysaan bay yihiin dadkan masaakiintahay waxay cunayaan geedaha ay daaqaan dadkani sida bini'aadanka xooluhu ay u daaqaan bay gaajo awgeed geedaha daaqaan waxaanu leenahay haddaad madaxweyne tahay madaxweynihii ummadda waxaanu leenahay haddii aad tihiin golayaashii qaranka waxaanu leenahay haddii aad tihiin maayarkii dowladda hoose ummaddaasi halkaa waxay u fadhidaa somaliland somalilandarkii waxqabad la'aan hadday waxbarasho tahay haddii ay xanaano tahay haddii ay samafal kale oo la siiyo tahay wax gargaar oo haba yaraatee intii ay halkaa yimaadeen la siiyey ma jirto waxaanu leenahay inay si dhaqsa ugu yimaadaan baan doonaynaa inaanu si dhaqsa ay wax ugu qabtaan baanu doonaynaa ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha wuu idin weydiinayaa wadaadadu weydiinayaa dawladdu weydiinayaa xildhibaanadu weydiinayaa kuway doorteen buu weydiinayaa waa dadkii waddanka u dhashay ee muwaadinka ahaayaa shalayta codka ka qaadateen waa kuwaa beritana ka doonaysaan haddaa indhaha ka qarsateen maanta kama qarsan karaysaan oo gurigiinnaanu idinku soo gelinay aragtidoodii waxaa yeelaysaan ummaddiinna u kaca oo wuxuu qabta oo waxbarasho wuxuuga qabta oo inaan iskuul wuxuuga qabta oo malcaabad wuxuuga qabta oo afacay cuna wuxuuga qabta
oo sida ilaahay idinku og yahay muddo islaamka ay isku taakulaysay isu taakuleeya oo danihiinana eega wada yar baa jirta oo xaafada u soo leexatay wadada waxa looga beeray waa ciid waxay ku filan 20 kilow oo lagu rago oo baaran oo deetina ruglayda la mariyo waxaanu idin leenahay wax la culeeyo wax la cabiyo wax la qaataba ummadaasi way idin ka baahan tahay bilaha Ramadaan waa kuwa ay sadaqada ku baxaysa waa kuwa ilaahay idin ciqaabaya waa kuwa ilaahay idin ku jannaynaya sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal yar aniga warkii way iga dhayay waxaan halkan maxay uga soo jeedinaynaa baaq dawladdayada sharafta badan madaxiya mijo waxaan doonaynaa inay soo gaaraan waxbarasho sariibadii oo naga xidhan diintii oo qaaftay maxay dhayay oo dhismihii oo noodisan diintii wasaaradda waxbarashada wasaaradda diintii oo qaafta wasaaradda dawladda hoose wadadii min xeeday wax kasto naga xiran meesha go'doon ku neysan hadii shan bilood waxaan doonaynaa inay soo gaaraan sida ugu dhaqsaha badan leh madaxdeedii aan dooranay waxaan xildhibaanadii aan dooranay codkayaga siinay Yaasiin Cumar Yare Cabdikariin Axmed Mooge Barqad Batuun deeb xukunkeeda leeyahay dhammaantood waxaan doonaynaa inay soo gaaraan oo ay waxbarasho iyo dawladda wax naga siiyaan oo ay wadada noo furaan oo ay sariibada noo furaan oo masaajidka noo furaan eedaan ma maqalo xanaanada noo furaan caafimaadka caruurtu si kasta haday nooga xanuunsato maxay ahayd caafimaad waxbadkiniina ma helo caruurtu waa kuwaas way buuxaan oo naga bilaa waxbarasho insha allah bidmilaahi karin raggii aan codkayaga siinay ee aanu ugu dadaabaxnay ee aanu ordaynay inay soo eegaan xaggayaga inoo yimaadaan wax nagu soo biiriyaan ay maxay ahayd raashin noo keenaan ay bilaa Ramadaan waxaan ku afurniyay waxaan ku soo noo keenaan ayaan doonayna insha allah bidmilaahi karin iyagana ilaahay maxay maayirka codkan insha allah bidmilaahi karin iyagana waxaan uga baryaynaa maxayda ilaahay inuu caafimaad sare aan cimri dheer siiyo maayirkayaga cabdikariin axmed mooge hana soo gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh qadiija way noo dhistay guryihii iyo iskuulladii iyo xanaanadii iyo masaajidkii iyo saribada way noo dhistay ilaahay ha u gargaaro sannadan allaha ka siiyo waxaa noogu daran masaajidku laguma tukado makarafoon ma laha salaad qura oo makarafoon laguma eedaamo laguma tukado suxuurtii ma lihin eedaan salaadii shii maqrib ma lihin eedaan waxaan doonaa iskuulka in eedaan kina loogu socdo makarafoonadina loogu xidho diinta iyo waqaaftina makarafoonadii wixii lagu xidhay lagu eedaamayay waa baydka islaamka ay noogu xidhaan iskuulka dawligeed dadka loo dhisay islaamkana in isagana naloo furo oo dowladdayada iyo diintaydaba ay noogu yimaadaan inoo furaan saribadayna loo furo xanaanadayna loo furo iskuulkanayna naloo furo dabeetana insha allah bidmillaahi kariim wixii aan u baahanay dana wixii waxay noo dhisaysay way noo dhisay wixii ay noo qabatay way noo qabatay laakiin qalabayntii iyo wixii lagu galaayay iyo wixii kale dawladda iyadaan uga baahanay in iskaas masaajidkana loo furo iskuulkanana loo qalabeeyo xanaanadana loo furo saribadanana loo furo ayaan insha allah bidmillaahi kariim doonaynaa dawladdayadii indhahayay naga qarsaday wasaaradda iyo haday waxbarashada iyo demid kasta tahay indhahayay naga qarsanina iskuulkana hana noo furo masaajidkana eedaan hana loogu soo uu noo dhisan yahay xanaanadana hana loo furo Axmed Mooge waxaan dadka halka degan iskuulkii iyo walcaamadii iyo xanaanadii way noo dhisan yihiin laakiin nooma fura iyo masaajidkiyo naga xidhan marka hadalka intii muhiimka ay dadkii hore yidhi anigu waxaan leeyahay wadada hana loo furo baahiyaha asaasigaana إن لو فران كعصينا ما يركي دولد بسم الله الرحمن الرحيم أنا كهذا لنا ألكن مدرسة إسكول وحنا قد يسمى العمد إن لو فران دولنا إن ما يركنو يمدن دولنا إن ما ذا حسر النوت مدن دولنا وإن قهرين بايا حساسي أنقبنا إن بايا يقن لو فليو إن معلمين لو كانوا in wasaaradda ay noo furtay xanaanada iskuulka ayaanu rabnaa dad masaakiin aanu nahay oo guryo loogu deeqay rag iyo dumar eba waanu dhannahay halka caruur ayaga jooga anagu ku noolay ilaahay rajada waxaan ka rajaynaa in naloo furo sida bini'aadamkana laga dhigo ayaanu ka rajaynaa maayirkayga axmed mooge iyo madaxdiisa rabila axmed iyo CBA TV hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يعني إذا نماني ليت سيدا سهل سهل إف سي بلاس حوالات تاج بنجيجا إيه أنا جز جاسين تا أو كسر تجرين عينا صومالي قيمة جوك صور الكرتين وفي أب كلاس ودك
آم ستوركا آم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.